daawadayaal ku soo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saarkom beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Gaari qarax, laba gaari oo qaraxyo lagu soo buuxiyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho isla markaasina loogu talagalay meelaha shacabka ku badan yihiin lagu qarxiyo ayaa waxaa soo taray warar kala duwan iyo halka qaraxa loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, calan sida media oo ogaatay xogtaasi ayaa iminka soo bandhigaysa, isla markaasina wararkaasi warar kale ayaa maqlaysaan daawada nala joog. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo la sheegay inay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, kuwaas oo la damacsanay in lagu dhibaateeyo shacabka magaalada Muqdisho isla markaasina halkaasi oo halaag badan ka dhasho. Si kastaba ha ahaatee, labadan gaari ayaa gudaha magaalada Muqdisho lagu farsameeyey iyagoona loogu talagalay laba meelood ayaa qaarkood waxaa maqleen ciidamada ammaanka isla markaasina ku raad joogeen inta aysan meelihii loogu talagalin gaarin ayaa lasoo qabtay. Laamaha ammaanka ayaa shacabka magaalada Muqdisho ka helay xog horseeday in gacanta lagu soo dhigo gaadiidka oo qaarkood lagu soo farsameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda gobolka Banaadir oo si hoose ula hadashay warbaahinada qaar ayaa waxaa heshay calan sida media ayay sheegeen in mid ka mid ahi degmooyinka Muqdisho laga soo qabtay gaadiidkani oo horey xogtooda loo helay, kuwaas oo ciidamada amniga ay ku raad joogeen. Amniga caasimadda ayaa si aad ah loo adkaynayaa, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka laga soo galo magaalada, taas oo adkaysay isku socodkii gaadiidka gudaha caasimadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo loo mahdiyey oo horseeday in lagu guuleysto sugidda amniga magaalada Muqdisho, isla markaasina qaraxyadii gudaha magaalada Muqdisho ee aad u dadku dhaabay oo aan u baabi'in jiray loo xakameeyey. Si kastaba ha ahaatee, wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho ee kor ka soo gala ayaa intooda badan la xiray, kuwa gudaha iyo magaalooyin iyo wadooyinka caanka ahna qaarkood la xiray. Waxaa si caadi u furan meelaha wadooyinka iska caadiga ah oo soo gala Bakaaro, isla markaasina lambar 4 iyo dhinacaas iyo meelaha dowladda ay ku badan tahay wadooyinkoodii ayaa aad loo xiray. Si kastaba ha ahaatee, weli sooma soo bandhigin gaadiidka noocyada ay ahaayeen ciidamada ammaanka. Wixii wara ku soo kordho dib ayaa ka daawan doontaa calan sida media fadlan nala joog. Isla xamar ayaana ku jirnahay dhinaca kale, kooxo xubaysan oo dil ka geystay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil goordhowga askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska loogu geystay isgoyska Bakaaraha ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyay rag ku hubaysan bastooladaha, sida ay calan sida media u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa isla markaasina ku sugnaay isgoyska uu dilka ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in askariga uu ku geeriyooday isla goobtaas, iyadoona ay baxsadeen dableydii dishay isla markaasina goobta ay ku baxsadeen, kuwaas oo inta badan ku baxsada mootada labada lugleh isla markaasina aad ku orodka badan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda ay gaareen meesha, kuwaas oo meydka marxuumka ka soo qaaday halkaasi, isla markaasina CID-da la geynaya si halkaasi loo baaro. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo ay kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixiyeen dhacdadaasi naxdinta lahayd, isla markaasina askarigaasi lagu dilay. Dilkan ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falal ammaan darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah iyo dilal qorshaysan u geysata askar dowladda ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaasina ma aha markii ugu horreysay oo falkaanu kala u dhaco. Mar kasta isbuuc walba maalin la ayaa loo arkaa dad halkaasi wax dilaya, isla markaasina iskaga baxsanaya oo aan cid soo qabataysa jirin. Ragga hubka sida ayaa markii ay qofka ag yimaadaan isla markaasina xabadaha ku furo, ayagoona isla markiina afka sii duubto mootada ku baxsada. Mootada aad u dheereyso isla markaasina luuqyada ay dadka shacabka ah maraan ku ordaysa ayaana haddii gawaari lagu raacdaysto aansan lasoo qaba karin, hase yeeshee wararka qaar ay sheegaya haddii si toose loo daba dhigto lasoo qaban karo, laakiin mar ay baxsadeen saacad kadib ayaa la daba joogaa. Dhinaca kale, ciidamo badan oo laga qaaday Kismaayo oo lagu sii daadiyey ama la geeyay degmada Balad Xaaway, xadka Soomaaliya iyo Kenya, maamulka Jubbaland ayaa weli wada abaabul dagaal oo ay doonayaan inay dib ula soo wareegaan degmada Balad Xaawo iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay la wareegeen ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u xooggan ciidamada qarankan yihiin. Ciidamo badan oo maamulka Jubbaland ka qaaday magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in ay gaareen degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidanka Jubbaland ay doonayaan inay ku biiraan
ciidamada Jubbaland ee jooga xadka Mandheera isla markaasina kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe oo hadda ku sugan degmada Dobley ayaa la sheegayaa in halkaasi uu ka wado abaabul oo ku doonaya inuu ciidamo badan u diro dhinaca beled xaawo si ay u garab siiyaan ciidamada Jubbaland ee gobolkaasi. ciidamada daraawiishta Jubbaland ee dhowaan laga saaray degmada beled xaawo ayaa isku aruursanaya meel ku dhow magaalada Mandheera, waxa ayna ciidankaasi doonayaan inay mar kale dib ula wareegaan degmada beled xaawo oo ay iminka haystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isla markaasina aada u hubaysan. maamulka Jubbaland ayaa horey ciidamo ay ugu direen magaalada Dobley, waxa ay gaareen degmada beled xaawo duleedkeeda, waxa uuna maamulka Axmed Madobe wadaa guluf uu ku doonayo inuu degmada beled xaawo iyo degmooyin kale soo ceshto. si kastaba ahaatee, Axmed Madobe ayaanan weli sabrin isla markaasina ka sabrin halkaasi inuu dib usoo ceshto. si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xooggeeda iskugu geysay beled xaawo isla markaasina macquul aysan ahayn ciidamada daraawiishta inay halkaasi ay ka saaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo hakisay maalgashigii degada Berbera una wareegtay degad kale isla markaasina halkaasi ku fashilmay heshiiskii ay la gashay maamulka Soomaaliland, dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay joojisay maalgashigii ay ku lahayd degada magaalada Berbera ee Soomaaliland, sida uu qoray wargeyska Capital ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi. wargeyska ayaa daabacay in toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda Addis Ababa ay hakisay 19% saamigii maalgashiga ay ku lahayd dhismaha iyo ballaarinta degadaasi. sidoo kale, warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay doonayso in degad kale ay ka samaysato dalka Suudaan. ayaa la yidhi Itoobiya waxa ay saami ahaa 19% ka qaadatay horumarinta degada Berbera, laakiin waxaa toddobaadkani lasoo wariyey in mashaariicda si buuxda loo joojiyey, ayuu yiri wargeyskani. ilaa iyo hadda si rasmi ah dowladda Itoobiya ugama hadlin arrintani degada Berbera, balse wuxuu wargeyska Capital wareystay wasiirka gaadiidka degadaha Moges oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay ka leedahay degada ay ka samaynayaan dalka Suudaan. sidoo kale, ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Soomaaliland oo ku aadan arrimaha wargeyska. si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa isku cakaray islamarkaani Soomaaliland maysan ka hadlin arrintani, ayaa kusoo beegan iyadoo dhowaan dalka Imaaraadka Carabta uu ka laabtay qorshihii uu saldhigga militariga ugu dhisanayo magaalada Berbera ee Soomaaliland. si kastaba ahaatee, qorshahani ayaa iminka waxaad moodaa in Soomaaliland meel cad ay kusoo dhacday, gabi ahaana loogu wada baxay. si kastaba ahaatee, Soomaaliland ayaa weli kasoo hadlin. halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media, fadlan nala joogo subscribe saar. dhinaca kale, ciidamo Kenya oo baaq ku saabsan culimada Kenya oo baaq ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya u diray xukuumadda Uhuru Kenyatta. guddoomiyaha golaha muslimiinta qaranka ee Kenya, Sheikh Juma Nagaw, ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in dowladda Kenya ay tahay inay xushmeyso dowladda Soomaaliya islamarkaasina ay u dhaafto inay maamulato arrimaha gudaha dalkeeda. xiisadda u dhexeysa labada dowladood ayaa waxaa saameeyey walaalaheed waqooyi bari ee Kenya waa in dowladda Kenya ay dib u fakartaa oo ciidamada ay kusoo celisaa dalkooda, ayuu yiri Shiikhani. waxa uu sidoo kale dowladda ugu baaqay inay dadkeeda badbaadiso intii ay halis ku hogaamin lahayd haddii ay ka walaacsan tahay, ayaa layidhi halista Al-Shabaab waa inay xuduuddeeda dhigaan. ciidamo ma ahan inay ciidamo geeyaan gudaha kale ee Soomaaliya oo u dhaafaan arrimahooda inay la tacaalaan, ayuu yiri Shiikhani. Khaalid Cabdi oo asna ka mid ah culimada Kenya ayaa ka hadlay xiisadda gobolka. waxa hadda ka dhexeeya labada dowlad waxay si toosa u saameyneysaa shacabka Kenya. waa in dowladda ay joojisaa beenta ay noo sheegayso haddii ay tahay in ciidamada lasoo saaro, waa inay ciidamada sameeyaan, ayuu yiri Khaalid. aqoonyahan kale oo muslim ahay oo lagu magacaabo Hashim Geedi ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey mas-uuliyadda dhibaatada ka taagan waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. walaalaheen waxay ka qaxayaan guryahooda sababo amni darro dartood, sida dowladda ay ku ogolaan kartaa amni darro ku dhaca shacabkeeda, ayuu yiri Mr. Hashim. baaqa culimada ayaa yimid kadib markii
horaantii bishani ay sare u kacday xiisadda Mandera kadib markii xuduudda ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland ee Mandera ee ku sugan iyo kuwa dawladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beled Xaawo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu booqasho aan weli la waqtigeeda la shaacin ku tago dalkaasi Kenya si uu ula kulmo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta isla markaasina siyaasad aad u cakiran ciyaaraya si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi qodobo xasaasi la tagi doono isla markaasina arrinta soo afjari doono halkaanaga daawanaysa waxaa sida media fadlan warar xasaasi ayaa noo soo socda naljoog